bilihii la soo dhaafay toddobaadkiiba hal maalin waxa ay wakaaladda bilicda iyo nadaafadda goobaha biyo-mareennada iyo sidoo kale goobaha qashinka ay ka samaysaa olole nadaafadeed kaasi oo toddobaadkiiba hal mar la qabto haddaba maxuu ololahani uga dhigan yahay shacabka balse marka hore aanu ku horeyna maareeyaha wakaaladda bilicda iyo nadaafadda waa wakaaladda fulinaysa ololahani waana kan maareeya khadar cabdi xaashi oo inooga warbixiyay arrintaasi ahaan saaka waxaan isugu soo baxnay olole nadaafadeed oo aan ku nadiifinayno bridgekan iyo maxay tahay meelo kale oo fara badan marka run ahaantii si fiican bay shaqada noogu qabsantay sida aad arkaysaana dhammaan maxay tahay aagga aag kasta maxay tahay uu qiiqayaa saaka markii noogu horreysay aan kusoo baxna maaha waa markii maxay tahay labaad aan nadiifino goobtan waanaan sii wadi doonaa hadduu ilaah yidhaahdo waxyaalo ku hadhaadhay way jiraan oon ka nadiifin doono ilaa beritoola hadduu ilaah yidhahdo insha allah saan maxay tahay wada ogsoonahayba waa waxa weeyaan qorshayaashani waa qorshayaal joogta ah oo sabti kasta iyo axad kasta aanu ku nadiifino goobaha qashinqubka ee maamulka magaalada jijiga ka mid a caqabadaha naga hor yimaada ee ugu waaweyn waa bootooyinka bannaan ee ay dadku iska leeyihiin haddii aad maanta maxay ahayd oo dana lagu qabsan doono caqabadaha ugu waaweyn waa kuwaas marka guud ahaan waxaan maxay ahayd baaq u diranaa dad waa kuwan qaar ka mid a shacabka xaafadaha magaalada jigjiga oo arrintaasi aanu wax ka weydiinay kana dareen celiyay sida ay u arkaan ololahani run ahaantii maanta xafiiska nadaafadda iyo bilicda uu maareeyuhu nahor kacayo yaan ololo ballaaran aan kusoo qaadnay xaggan togan togan saad ogsoontihiinba muddad badan baa qashinqub buu ahaa inaan qashinqubka laga nadiifiyo oo drayn lagu sameeyo oo la qurxiyo ayaa lagu talagelsan yahay saa lafadligeed annagoo xaafaddii 17-aad iyo shacabkiisii aanu wada soconno ayaan halkan nadaafad badan laadhan aanu ka galnay marka run ahaantii waxaanu odhanaynaa shacabka lahaansho yeesha waddanku waa waddankiini qashinkan lagu qubayo meesha ha laga daayo ciddii maanta laga bilaabo qashin kusoo qaadisana tallaabo sharci laan ka qaadi doona insha allah waanan ilaalin doonayna waanan dareyn doonaa sabti kasta axad kasta waan qaadnay ololaha waxaan ka qaadanaa hadda maanta waa qabalayga 5aad iyo 7-aad iyo 8-aad meeshaas ka qabtaan waxaa weyna hadda saad aragtaan dhul badan baan gubnay oon ka shaqaynay marka waxaan u sheegaynaa shacabka bulshada inuu qofku lahaansho intuu muujo isaguo inuu lahaada loo baahan yahay lahaansho inu qofku muujo qofka haduu dawlad keliya waxma qaban karto bulsho keliya waxma qaban karto marka bulshadu waa inay ku baroogsanto iyadu lahaanshaha keento marka bulshada waxaan kula dadaalna xilli roobadna ku jirnaa nin walaba gurigiisa intuu ka haysto baabuurta xilliya goomada iyuu timaadaa jirta marka toddobaadka uu leeyahay gaariga inuu sugo waxaa weyna iska qaado ayaa aad ugu mahadnacaynaa marka mar kasta oo la soo baxo anna waa iska garabtaagaynaa rag iyo dumar kiyar iyo ka weyn intaba garabtaag baan samaynaynaa nadaafaddu waxa weeyaan waa diinta barkeed baa la yidhi sheyga nadaafaddu waa diinta barkeed in laiska nadaafiyo oo wax la hagaajiyo aad baa u fiican tahay markaa sidaasaan anagu garabtaag u samaynaynaa mar walba bulshada waan iska garabtaagaynaa goor kasta haddaan odayaal nahay haddaan haween nahay haddaan dhallinyar nahay haddaan ku yar iyo ku weyn nahay intaba isgarabtaag baan saa u samaynaynaa dhibaatada nagu haya waxa weeyaan caruuruhu duray bay ka qaadaan samboor bay ka qaadaan wax badan buu nagu hayaa qashinku in la iska nadaafiyo ka guriga agteedaba inaad iska qaataba yaqumanba ku togo meel walba lagaga soo turaya dhibaato badan buu nagu keenay moogta marka waxaan fariin u farayaa dadka in ay dadkaas in maaratay naga soo gaadhaan oo ay nadaafadda maaragtay ay yimaadaan ay naga eegaan ay naga nadaafiyaan annana aan iskarab taagno ayaan dadkaa fariin u faraya walaal